madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siriix ayaa magaalada Hargeysa wuxuu xariga kaga jiray isbitaal cusub kaasi oo si casri ah u shaqeyn doona. Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu dhaafay isbitaal cusub kaasi oo lagu magacaabo Haldoor oo qalabayntiisa iyo shaqadiisu ay socotay 3 sano la soo dhaafay. Isbitaalkaasi oo si casri ah u qalabaysan kaasi ay ka hawlgali doonaan dhakhaatiir kala duwan kuwaas oo ku takhasusay cudurrada kala duwan. Munaasabadda lagu dhaafay ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf iyo madax ka socotay xukuumadda Soomaaliland. Waxaana munaasabadda isbitaalka casriga lagu dhaafay ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Gaboosi oo ah maamulaha iyo asaasaha isbitaalkan. Waxa uuna ka warbixiyay qalabka casriga gaahay ku soo kordhiyeen Soomaaliland awlaaliga aad u dhib badan runtii wax binaadamku isku dayo dhaqtarku aad iyo aad uga dhib badan yahay mararka qaarkood marka aad u daalo waxaan dhahaa war malaha qolkaaga yaraa oo lagu qaatay in kugu filan aad ka helayse badda kale ayaa waxis haddaba isbitaalkan maxaa igu dhaliyay waxa igu dhaliyay Soomaaliland way kacday horu kacbay samaysay dhakhaatiir badan baa ka maaragtay xana qaaday oo waaweyn oo wanaagsan laakiin mar walba waa bukaano badan oo i soo mara oo waxaan arki jiray India, Malaysia, Ethiopia, dunidaas u socda malaayiin lacagana ay ku baxayso waxaa i soo gashay dhibta intaa tiro la eg intaa keliya ma intaas waa inta dhaqaale awoodi karta wey ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aanu ahayn marka isbitaalkan wuxuu odoloskaygu ahaa inuu noqdo isbitaalkii kaalintaas sare wax ka qaban karina maalin laguma gaaro maalin ku dhammaan maayo ilaah oo aan laba dhakhtar ku bilaabaa ilaah waa afar noqdaan laakiin himirada aan u socdaa magaca Haldoor aan u bixiyay waxa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta geestooda iyaguna munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil anna aadan Ismaaciil gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka Dr. Hassan Ismaaciil waxaan wada ogsoonahay waxyaabaha binaadamku ugu baahi badan yihiin ka mid yihiin weli baan oran karaa bulshada dadka ugu jilicsan bay la dhaqmaan qofka binaadamkii markuu caafimaadka waayo waa markuu ugu tamar daran yahay mahma uu magac kale iyo adduun kale iyo wax kale u haysto hadduu caafimaad waayo waa min adcafi nnaas ilaahay ha kula qabto ilaahay inta kuu soo magan gasha ilaahay caafimaad gurigaa ha ku siiyo ilaahay ku siiyo waa magan qofka bukee inoo soo gala waa inoo magan waxaan kaloo mataal idin siinayaa qolada laabka qolada laabka iyo waran jaajuurkaasi ku bilaabay dadka safarka ku ordaya wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda lacag badan baa waxay kaga baxdaa dadka qof walba inuu yiraa hal lay qaado hal lay lacagta lagu dirayo ee cusbitaaladeena hallas waxa la geliyay oo qof oo bisha soo galay cusbitaalkan boqolkiiba 60 ay ahaayeen xanuunada maqaarka ku dhaca xanuunada duunka ku dhaca waa kala jaadlabada wasaaraddu xogta markay hesho sidee adeega u qorshayn lahayd waxaan dhammaan adeega ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo xiray oo xariga ka jiray isbitaalka casriga ah madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siriix qiimaha caafimaad ku leeyahay waynu ka wanaagsanahay waxaana ku dhantay hawshu xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ee ku habayso adeegga publica ah iyo ka private-kaba siyaasadda guud ee ku habayso ayay waxay saaran tahay qalabka yaala isbitaalkan ayaa waxa uu noqon doonaa qalabkii ugu dambeeyay kaasi oo laga isticmaalo wadamada Afrika Cabdirashid Ismaan Shaalcu wararka warbaahinta SBC Hargeysa.